Wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta jamhuuriyadda Soomaaliland Sheekh Cabdullaahi Axmed oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland ayaa sheegay inuu magacaabay guddi ilaalinaysa bisha barakeysan ee Ramadaan oo fooday nagu soo haysa. Waxana wasiirku sheegay sababta loo magacaabay guddidaasi iyo culimada ay ka kooban yihiin. Runtii aan halkan ku soo saarayna wasaarad ahaan go'aan magacaabisa oo la xalmaala ilaalinta bisha Ramadaan ee nagu soo fool leh oo ay naga xigto bil keliya. Sida ka warqabtaan, bishii Rajab waxay bilaabatay maalin Sabtiya, maantana waa Sabti, waana 29 bishii Rajab. Rajab iyo Shacbaan bay naga xigay bishii barakeysnada Ramadaan. Sidaa darteed, ahmiyadda ay leedahay darteed iyo sida qiimaha aynu hayno iyo farxadda aynu hayno ayaynu u magacownay guddidan culimaa diinka. Waxaa ka warqabtan walaalayaal, bishii barakeysneed ee Ramadaan ay nagu soo fool leedahay, bisha soo bil xurmadeed ah, bil cibaado ah oo cibaado gaar ah iska leh, sidaa darteedna ay waajib tahay inay dadka muslimka ah ay hubiyaan oo ilaaliyaan bilashada bisheeda iyo bilaha ka horeeya sida bisha Shacbaan ee nagu soo fool leh. Haddaba anigu taasi ka duuleeya, waxaan magacaabay guddi ilaalinta bilashada bisha Ramadaan oo kala sidan: kow, Sheekh Axmed Dambiil Guuleed agaasimaha waaxda fatwada ee wasaaradda diinta iyo qafta; Sheekh Xuseen Warfaa Sigad agaasimaha waaxda cilmi baarista; Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed oo ah sheekheenni iyo wasiirkeenni hore ee wasaaradda diinta iyo qafta; Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo macruufood garansan masaajidka Calimataan; Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani; Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Maxamed; Sheekh Mahad Maxamed Cadaad; Sheekh Axmed Caabi Cabdi oo ka mid ah culimada asaaridiinka; iyo Doctor Sheekh Khadar Xasan Axmed oo ah la taliya wasaaradda arrimaha shariicada. Allah mahadle Ilaahay, waxaan weydiisanayna subxaana watacaala inuu inoo fududeeyo hawshana u fududeeyo guddidaas aanu xil saaray. Ilaahayna subxaana watacaala uu waafajiyo xaqa. Wasiirku waxa uu baaqu diray bulshada reer Soomaaliland. Isla markaana waxaan ka codsanayaa dadka reer Soomaaliland inay la soo xiriiraan guddidaas oo ay bisha kala shaqeeyaan kuna dadaalaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo camalka barakeysan iyo khayrka aynu dhammaanteenba isugu nimi. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimayaasha waaxaha fadwada iyo masaajidda ee wasaaradda diinta iyo qafta jamhuuriyadda Soomaaliland Sheekh Axmed Dambiil Guuleed iyo Sheekh Maxamed Macalin Aadan oo ka hadlay muhiimadda bisha barakeysan ee Ramadaan. Bishii bilaha sayidkood ahaa ee Ramadaan bayna soo qaabishay. Bishaasoo loo baahan yahay in la saaro, la ilaaliyo, guddida loo xil saaray, iyo dadweynuhu bayna bisha ilaaliyaan. Bishii ummadda nabigu bishii ummadda ay tahay bishaasu ee rukun islaamana ay tahay, waa in dadweynaha dhammaan lagu dadaalo, aragga bisha iyo arrinta waynu ku dadaalo insha allahu tacaala. Xanuunada la sheegayna allah inaga hor qaado, abaaraha allah inaga qaado, barwaaqada allah inoo furo, bisha barakada allah inoo furo, waxa uu cadiyo kol bisha Ramadaan. Ilaahay waxa ku jeeda naxariis inoo furo.